ayuu marayaa baaritaanka waxa ku dhacay ikraan taaliil faarax maxaa caqabadaha ee hay'adaha garsoorku ay kala kulmeen baaritaanka kiiskan kiiska ikraan taaliil waa kiis muddo dheer qaatay isla markaana soo laabtay kiiskan talihii fuliyay gabadha dilkeeda ilaa iyo hadda waa uu ka shaqeeyaa xarunta hay-adda nisaa anugu waxaan ahaa sargaal kolkaas qaabilsanaa alaanta dembi baarista laakiin maraba sargaalkaas magaciisa inaan hadda sheego sababo amni darteed kiiskan baaritaankiisu waa u fududaa laakiin sababo jiro awgeed ayuu u qaatay waqtiga intan leeg hore ugu fariisannay in xaqeeda bannaanka uu imaado ikraan tahliil xaqeeda bannaanka yimaado abwaana hore wuxuu u yiri baadi rag baa kula dayday daalna kaa badan aana doonayn inaad heshaa daain abidkaa gabadheena raggii naga haystaa nala raadinayo kumana qanacsanin ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya maxamed xuseen rooble imaanshaha u imaaday magaalada dhuusamareeb waxa ay tahay in ra-iisul wasaaruhu labadii sane ee uu xilka hayay uu tacadiyad xooggan ka geystay gudaha dalka soomaaliya iyo weliba dibaddiisa iyadoo mas-uuliyiin sarsare ay dacwad ka gudbiyeen ayna u gudbiyeen dalalka yurub taasi oo caqabad ku noqotay inuu dalalkaasi ku noolaado waxaa dhinaca kale tayadana dacwad lagaga geeyey waddanka turkiga oo uu kasoo cararay waxaana u yeedhay mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee galmudug oo isagu sheegay inuu siinayo dhul weyn oo ku yaala magaalada dhuusamareeb midada kale waxaan rabaa inaan sheego ikraan laabtoobkeedii ninkii jibiyey magaciisa daxan waan haynaa oo laabtoobkeedii jabsaday oo whatsappkeedii jabsaday oo facebookeedii jabsaday markii loo baahdana kolley xilligeeda inoo gaaraysaa insha allah haddii alla idma magaciisa saddexan iyo aqoontiisaba intaba waan haysanaa waxaana wanaagsan daawadayaal soo dhowaada codadka aad daawateen waxay qayb ka yihiin barnaamij xasaasiya oo halkan aynagu soo gudbin doono kuwaasi oo ah in ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda jamhuuriyadda federaalk soomaaliya maxamed xuseen rooble waddanka dib ugu soo laabtay xilli ay taagan tahay islamarkaana uu mar labaad soo labakacleeyey kiiskii ikraan taxliil weliba waxaanu soo qaadan doonaa codad la yaab leh oo ay soo direen maqraatiyaasha nool ee ayagu ku maqraati furaya maxkamadda haatan ee laga furay gudaha magaalada muqdisho taasi oo ay fureen qaar ka mid a ehelada ikraan taxliil waxaan sidoo kaleta soo qaadan doonaa in ra-iisul wasaaraha tan iyo intuu kusoo laabtay waddanka soomaaliya in uu la kulmay qaar ka mid a beeshiis islamarkaana uu usoo gudbiyey saddex qodob oo xasaasiya kuwaasi oo kalaa intooda badan in ra-iisul wasaaraha gebi ahaanba uusan ku laaban karin waddankii uu inta badan kusoo ceeshay ee sweden dhanka kale ta ra-iisul wasaarihii hore xukuumadda jamhuuriyadda federaalk soomaaliya maxamed xuseen rooble waxa uu sheegay inuusan ku noolaan karin islamarkaana uu ku laaban karin waddanka kenya halkaasina ay uga furan tahay maxkamad arrintaasina waxaa inta badan dabada ka riixaya tiimkii nabad iyo noolal oo ayagu taageero weyn ku leh waddanka kenya dhanka kaleeto waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay inuusan turkigana ay ayadna caqabad ka haysato halkaasi aan ognahay in dalka turkiga ay taageero weyn u ahaayeen tiim nabadii noola halkaasina ay maalmihii ugu dambeysay ka wadeen olola siyaasadeed iyo weliba sidoo kaleeto inay halkaasi ku qabanayeen shirar isdabajooga halka madaxweynihii hore ee maxamed cabdulaahi farmaajo laftirkiisa uu ku sugan yahay waddankaasi iyadoo weliba maxamed xuseen rooble loo haysto doorashadii ka dhacday waddanka in uu asagu gebi ahaanba u gacangeliyey tiimkii badbaado qaran iyo weliba sidoo kaleeto tiimkii isku tegey ee uu hogaaminayey madaxweyne xasan sheekh maxamed dhanka kale ta ra-iisul wasaaraha waxa uu beeshiisa kala hadlay sidii gebi ahaanba ay u badbaadin lahaayeen islamarkaana kiisaskan ka furmay magaalada muqdisho ee la xidhiidha in kiiskii ikraan taxliil uu asagu ka dambeeyey islamarkaana uu amarada lagu dilay gabadhaasi uu bixiyey ayaa iyadana ka aloosan gudaha magaalada muqdisho waxaana la arkayey qaar ka mid a maqraatiyada oo ayagu iskugu jiro saraakiil iyo sidoo kaleeto qaar ka mid a dhakhaatiir oo ayagu ku maqraati furaya ra-iisul wasaaraha waxaana ay sheegeen in xilligii gabadhaasi la weydaarinaya islamarkaan la dilayey ay ayagu maqraati nool u ahayeen waxaana ka mid a wariyaal ayagu markaasi howlwadeenna ka ahaa tv-ga qaranka soomaaliya waxaana halkan igula wadaagi doonaa cadeymihii iyo weliba sidoo kaleeto muuqaaladii ay soo duubeen si kastaba ra-iisul wasaaraha safarkii uu maanta ku tegay magaalada dhuusamareeb ayaa hal mara waxaa istaagay sawaxan iyo weliba buuq la xidhiidha kiiskii ikraan taxliil inuu mar labaad hawada isku shareero waxaan dhanka kaleeta soo qaadan doonaa in ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xamse cabdibarre xilligii la dhaarinayey uu ballan qaaday in uu gebi ahaanba cadaalad u heli doono wax kasta ama dhib kasta oo ay tabanayaan faamilka ikraan iyo weliba sidoo kaleeto faamilka xildhibaan aamino ilaa iyo xilligana waxa laga qabtay ee u suurtagalay ra-iisul wasaaraha ayaa iyadna halkan inuu la wadaagi doonaa
dhanka kale to waxaan soo qaadan doonaa gabi ahaanba waxa dawladda federaalka Soomaaliya oga qorsheysan hadiiba ay dhacdo in kiiskani uu ku lug yeesho ra'iisul wasaare hore waxa dawladda oga qorsheysan iyo waxa laga qaban doono ayada laftirkeeda waan soo qaadan doonaa maadaama ra'iisul wasaare laftirkiisa uu ku lahaa ama uu saaxiib weyn ku leeyahay dawladda haatan jirto oo ayadu ahayd midii uu gacantiisa ku soo dhisay isla markaana aan ogeyn in ra'iisul wasaaraha xilligii ay qalalaasaha ka jirtay magaalada Muqdisho guud ahaan dalka Soomaaliya taasi oo ka dhalatay kadib markii nabad iyo nolol iyo waliba baarlamaankii tobnaad ay ayagu isku dayeen in ay doorashada dib u dhigaan inuu asagu ahaa kii badbaadiyay isla markaana soo geliyay dawladda haatan jirta waa sida ayagu ay qabaan dhanka kale to waxaanu eegi doonaa inta barnaamijkeena uu socdo in aan qaybaha dambe aan idinku soo gudbino muuqaalo dhammaystiran iyo waliba codad ayagu ka sheekeynaya xaqiiqada markaasi rasmiga ee ka jirta iyo waxa dhici doono maadaama ra'iisul wasaaruhu haatan uu ku sugan yahay Maxamed Xuseen Roble uu ku sugan yahay magaalada Dhuusa Mareeb halkaasina uu kaga qayb galayo kulamo ay yeelanayaan beeshiisa iyo waliba sidoo kaleeto in Cabdikariim Guleed oo asagu ahaa saaxiibka aadka ugu dhowaa ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble inuu asagu sheegay inuu gabi ahaanba magaalada Dhuusa Mareeb uu ka siin doono dhul gaaraya cadadkiisa 2 eka kaasi oo looga dhisi doono guryo ama uu ka dhisan doono halkaasina uu gabi ahaanba reerkiisa uu soo wareejisan doono hadaba maxay tahay culaysada inta leeg iyo waxyaabaha uu kasbaday ra'iisul wasaaraha isla markaana intaasoo wadan oo asagu uu rabay isla markaana uu jeclaa inuu ku noolaado gabi ahaanba ay ugu hor imaato balse dabadeed inteena u gudagelin xogtan faahfaahsan waxaan ka codsanayaa inaad barnaamijka si sheer gareyso oo aad gaarsiiso asxaabtaada kale hadii aad horey noola joogina nagu soo biir oo naga mid noqo sifa aad u hesho muuqaalo xasaasiya oo noocani oo kale ta dabadeed hadii aynu u gudagalo xogtan oo faahfaahsan waxaa isa soo taraya kiiska igraan tahliil allah naxariistay oo iyadu 2022kii gabi ahaanba laga waayay xayndaabka xerada ninsa xilligaasi oo taliya uu ka ahaa magaasimo ka ahaa Fahd Yasin Haji Daher isla markaana uu asagu sheegay warbaahintii uu siiyay Galen Media in gabi ahaanba xilligaasi gabadhu aysan ka shaqeynaynin xerada ninsa isla markaana aysan ka mid ahayn saraakiishii markaasi si kastaba waxaa isa soo baxaysay ama soo taraysay xogo waaweyn oo la xidhiidha in gabadhani ay ku lug lahaayeen dilkeeda mas-uuliyiin sarsare kuwaasi oo u gacan geliyay ururka argagixisada Al-Shabaab isla xilligii yacni inta dawladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay qadka ka baxday waxaa soo baxday warbixin la xidhiidha in gabadhaasi ay ku jirto ururka Al-Shabaab isla markaana mid ka mid ah horjoogayaasha ay xaas u tahay arrintaasi gabi ahaanba been ayay noqotay oo warbaahintu siyaabo kala duwan ayay hadalkaasi u bunbunisay waxaana arrintaasi ka hadlay maamqaali oo ayadu ahayd hooyada dhashay Iraan tahliil Allahu naxariise si kastaba waxaa haatan soo baxaysa in ra'iisul wasaarihii hore xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble in uu ku soo laabtay waddanka tan iyo inta uu soo laabtay 2 maalin kadib waxaa bilowday abaabul xoogan oo ra'iisul wasaaraha looga yeedhiyo maxkamad iyo waliba sidoo kaleeto in qaar ka mid ah makhraatiyadii xilligaasi oo ayagu ku maraatay furay isugu jira dhakhaatiir iyo waliba sidoo kaleeto wariyaal inay haatan bilaabeen abaabul xoogan oo ay ku codsanayaan cadaalad sidii ra'iisul wasaaraha lagu horkeeni lahaa maxkamadda dhanka kale ra'iisul wasaaraha oo la kulmay beeshiisa waxa uu sheegay in uu ku noolaan waayey isla markaana ay ku adkaatay inuu ku noolaado wadamada Turkiga Kenya iyo waliba sidoo kale waddanka Sweden oo asagu markaasi dhalasho uu ka haystay waxaana uu sheegay in dhammaantoodba saddexdaasi waddan dacwado kala duwan looga furay waxaan u maqlaynay isbuucii aynu soo dhaafnay in ra'iisul wasaaraha lagu weeraray mid ka mid ah hotel uu ka deganaa waddanka Turkiga halkaasi oo weerar ku qaadeen koox dhalinyara oo iyagu sheegay in ay ahaayeen Soomaali isla markaana taageero ama awood ka haystay dhanka dowladda Turkiga waxayna u muuqataa in ra'iisul wasaaraha weerarka lagu qaadayo ay dabada ka riixayaan tiimkii nabadii noolal oo iyagu si weyn uga soo horjeeday xilligii ra'iisul wasaaraha uu xukunka hayay dhanka kaleeto waxa uu ra'iisul wasaaraha beeshiisa u sheegay in gabi ahaanba ay ku adkaatay nolosha waddanka iskutaga Imaaraadka Carabta oo iyadu ah meesha kelita ee haatan u furan islamarkaana uu ka haysto deganaasho ayaa waxa uu sheegay in ay gabi ahaanba ku adkaatay waxaana haatan u muuqatay in ra'iisul wasaaruhu uu soo laabtay waddanka Soomaaliya walow haatan ay soo baxayso in kiiska igraan tahliil ay caqabad xoogan ay ku noqon doonto maadaama ay faamilkii iyo weliba dadkii ehelka u ahaa ay haatan si toosa u haystaan ra'iisul wasaarihii hore islamarkaana ay sheegayaan inuu gabi ahaanba asagu ahaa shaqsigii mushinka iyo weliba dhibaatada u geystay gabadhooda islamarkaana iska dhigayey shaqsi daacada
oo garab siinaya faamilka gabadha si kastaba waxa ay na soo baxayso wararka la xiriiray Nigbi Hamba ra'iisul wasaaraha dhul aad u weyn laga siiyay magaalada ee Dhuusamareeb ee sidan xogta ku helayna dhulkaasina waxa bixiyay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo asagu saaxiib dhow u ahaa ra'iisul wasaaraha waxana isa soo taraysay in ra'iisul wasaaruhu halkaasii ee Dhuusamareeb waxa uu tagay ay ka weynayd la dagaalan urur shabaab laakiin ay ahayd in dhulkaasi uu soo gudoomay isla markaana uu Gabi Hamba ra'iisul wasaaruhu halkaasii ku noolaa laakiin suurta gal ma tahay ayadoo loo haysto dhiigga gabadhii Ikraan hayd iyo waliba sidoo kale dhiiggii gabadhii xildhibaanad Aamina oo asagu markaasi uu ra'iisul wasaaruhu si qaab jilleyna uu ugu ooyay shirarkii loogu ducaynayay iyo munaasabadii loogu ducaynayay gabdhahaasi in uu haatan maadaama asaga uu kiiskaasi ku lug yeeshay suurtagal ma tahay inuu ku noolaado gudaha dalka Soomaaliya ayadana arrintaasi waxaa ka hadlaya qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ayaga ehelka u ahaa gabadhaasi oo ayagana aan codkooda qaybta dambe inagu la wadaagi doon si kastaba eedeymahan iyo weliba sidoo kale cadeymahan soo baxayo waa kuwo horey uu sheegay Fahad Yasiin Xaji Daahir oo asagu la hadlay warbaahinta Galen Media islamarkaana sheegay in ra'iisul wasaaraha uu asagu ku lug lahaa islamarkaana mahadsalaad iyo ayagu ay Gabi Hamba kiiskaasi wada filiyeen walow maasalaad arintaasi uu sheegay inuu Gabi Hamba ku lug lahayn gabadhaasina uu cadaalad u raadinayo haatana waxaa Gabi Hamba isa soo taraya qaar ka mid ah sirdoonka hay'adda sirdoonka qaranka NISA saraakiil ka tirsan in ay iyaguna codad noo soo direen kuwaasi oo ay naga codsadeen in magacooda la qariyo islamarkaana codkooda loo soo gudbiyo bulshada Soomaaliyeed maadaama kiiskaasi uu yahay kiis xasaasiya islamarkaana loo baahan yahay in runta laga sheego wax kasta oo ku saabsan dilka gabadha Ikraan waxaan dhanka kale to eegi doonaa islamarkaana aanu raadinaynaa xogo macquula kuwaasi oo Gabi Hamba aanu ku baarayno kiiska meesha uu ku beeshubtay iyo waliba sidoo kaleeto in aanu soo gudbino kiisas xasaasiya oo noocan oo kaleeta maadaama dad dambiilayaal oo fara badan oo dowladdu u shaqaynayo ay haatan si toosa u joogaan kuwaasi oo Gabi Hamba aysan dowladdu awood u lahayn inay soo qabtaan waxaana arintaasi ka mid ah ninkii maalin dhaweeyta la soo qabtay ee dhakhtarka ahaa sheegay in uu asagu abaabulay islamarkaana loo geeyay gabdhahan dilkoodana qayb ka ahaa islamarkaana uu sheegay in ra'iisul wasaari hore iyo weliba qaar ka mid ah hay'adda sirdoonka qaranka NISA in ay ku lug lahaayeen islamarkaana ay arrintani u dhiibteen oo igmadeen al-shabaabna ay la ogaayeen waxaana ninkaasi la qabtay xilligii u dhacay qaraxyadii waaweynaa ee isdaba joogga ah ka dhacay magaalada Baledweyne si kastaba qaybtan bal aan isla dhageysano qaybaha dambe warkeenana aan isku soo laabano halkii ayuu marayaa baaritaanka waxa ku dhacay Ikraan Taaliil Faarax maxaa caqabadaha ee hay'adaha garsoorku ay kala kulmeen baaritaanka kiiskan kiiska Ikraan Taaliil waa kiis muddo dheer qaatay isla markaana soo la laabtay kiiskan talihi fuliyay gabadha dilkeeda ilaa iyo hadda waa uu ka shaqeeyaa xarunta hay'adda NISA anuu waxaan ahaa sargaal kulkas qaabilsanaa alaanta dambi baarista laakiin maraba sargaalkaas magacis inaan hadda sheego sabab amni darteed kiiskan baaritaankiisu waa uu fududaa laakiin sababo jira awgeed ayuu u qaatay waqtiga intan leeg hore ugu fariisanay in xaqeeda bannaanka uu imaado Ikraan tahliil xaqeeda bannaanka yimaado abwaana hore wuxuu u yiraa baadi rag baa kula dayday daalna kaa badan aanan doonayn inaan tashaadaayn abidka gabadhayna raggii naga haystaana la raadinaya kumana qanacsanin ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya maxamed xuseen rooble imaanshaha u imaaday magaalada Dhuusamareeb waxa ay tahay in ra'iisul wasaaruhu labadii sano ee uu xilka hayay uu tacadiyad xoogan ka geystay gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba dibaddiisa iyadoo mas-uuliyiin sarsare ay dacwad ka gudbiyeen ayna u gudbiyeen dalalka Yurub taasi oo caqabad ku noqotay inuu dalalkaasi ku noolaado waxaa dhinaca kale tayadana dacwad laga geeyay waddanka Turkiga oo uu kasoo cararay waxaana u yeedhay mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Galmudug oo isagu sheegay inuu siinayo dhul weyn oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb midda kale waxaan rabaa inaan sheego Ikraan laptopkeedii ninkii jibiyay magciisa saddexan waan haynaa oo laptopkeedii jabsaday oo whatsappkeedii jabsaday oo facebookkeedii jabsaday markii loo baahdayna kulli xilligeeda inoo gaaraysa insha Allah hadii Alla idma magciisa saddexan iyo aqoontiisa intaba waan haysanaa